دكتور بدو يمان يسا سقو كأركا يو حد كعبا يسوا أيو حكابة يا ديك بالغا قاضي يا أكفشن أما جاستري بالجوتشي يا هذا ده دون تقع عم باكو شو بامبا يعني أنا قدي بعطوني فر بدم بايجا صور لعكتي ودم بايجا قدم ماتي وقت بدم بايجا قال له ما يهير بين قاري أنا أختار با كقنعه يبعتوين كجوا وين ودن كي نكشري وحيا هاين يعني أنا برع عقلان كنا ولا شام عاد كقلبان السري ووضع طبق لما أنتود هل ميت بان طبق هين بانو مالين يا وشام عاد وين برعيد ولده بدنا أو بدنا أنت قف حنون فدود كعبنا يسيا إذا خاطرت الصومالد ودحلسيين حنون كهلس بدن دوين خلدن أو عيسيين أو وليبا بدنا أنت دوين خلدن لسيا يا نلشو دا سامين وين كويا لتي قاركونا قرافة طيبة أو وليبا أن عيد كل حساب تمينين عيدنا دبقلينين حمس حسن عبد الله هو كسو قد مقالدا عاصمة داه كمبالا واهرنا يسويوكا يدن بيسي مقالدا برعو يساقو لقويسا كسو عنا يتدبصنا ونكهر ayaan kula kulmay magaalada Kambala isagoo xaaladtaasi ka duwan ku sugan oo wheelchair ama kursiga dadka aan lixaadkoodu dhameystirnayn aan idhaahdee ku soconaya bal waxaan ka wareysan doonaa waxyaabaha isbeddelkan nololeed ee uu galay sababta uu ahaa oo dabcan ii sheegay in ay tahay dhaqtar xumo iyo dawooyin aan mudnayn xanuunkiisa oo la siiyay xamse wuu ku soo dhaweynayaa debrucaysku uu keen dambeysay oo waxay u ka dambeysay adigoo lagu hayo ku soconayo oo shaqeysanaya waxaan dhameyn 10 sano adigu 7 sano meelahaas muxuu jeey isbeddelka kugu dhacay xaaladan sidee ku gashay xamse een abdushukuro aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo MMTV ba aad baan markii hore idin salaamayaa niyo warun saasadigu ogeyd isbeddelku wuxuu dhacay ilaa 7 sano ka hor anigoo wadankii ku sugan magaalada Burco ayaa mar qura la helay een alxamdulillaah anigoo soconaya oo shaqeysanaya oo aan waxba qabin ayaan xumad dareemay markii la yatoon ba dhaqtarka la geeyay kooma yara galay after 30 minute waxaan arkay adimadeedii oo aan shaqeynaynin kontroolkii sii daayay markaa dhaqtarka lagu geeyay dhaqtarka dawladda uu ahaa ma dhaqtar private buu ahaa iyo wuxuu ahaa dhaqtarka dawladda ee weyn isbitaalka Burco ayuu ahaa kaas baa la geeyay markii horeysay ee xaaladan ila soo dirsatay way dhaqtarka intaad ku jirtay markaa iyo dhaqtarka horta muddo dheer ayaan ku jiray waxaan xasuustaa isbitaalka Burco ilaa 20 cisho ayaan jiifay nasiib darro dhibta ugu weyn ay igu dhacday waxay ahayd dhaqaad tiir xumo ka jirtay dhaqtarka oo markii xanuunkan igu dhacay isla markiiba waxay ahayd in baaritaan degdeg ah la igu sameeyo oo toos loo abaaro dhibta jirta laakiin dhibaatada dhacday waxay ahayd inaanan dhaqtar helin dhaqtar darro igu dhacday oo dawooyin khalada la ii bilaabay intaan dawooyin khalada lagu siinin markii lagu arkay xaaladda aad ku jirto miyaan baaritaan lagu sameeyay xanuunkaaga si loo ogaado abdushukuro isla markiiba markan xaaladan galay waxa dhacday dhakhaatiirta waxa magacaabayna kamid Burco inay ii soo galeen oo ii eegeen in baaritaan casri ah la ii diraabay ahayd oo MRI la mariyo oo dhiigag badan la iga qaado oo marka dawo la siinayo dawadii oo la iga hubo mooyay aan la siinin laakiin markiiba waxay ugu bilaabeen marchasis dawadiis taas ba muddo 3 wiigo dhawdhow la igu waday adigoon xanuunkaasi qabin anigaan xanuunka qabin ayaa taa la igu waday markii dambe isbitaalka ka soo horjeeda ee Mandaya nin dhalinyaraha ka soo wareega iga joojiyo yidhi warniyo ninkan dawadan ka daaya dabeeto een dhibtaas bay ahayd dhibaato halka dhacday taas ahayd een kadib markii dawadaas lagu siiyay taasa sababtay miyaa oo keentay in lagu haagiyo lixaadkaaga qayb ka mid ah dawada oo lagu haagay shaqeyn waayaan niyo taasi may keenin ee taas waxay keentay inuu xanuunkaygi fogaado ayay keentay oo de kalumo halkii loo waday meel ka duwan loo maro waayo waan dhakhaatiir xumaystay dhibaatada soo gaadhay waxay ahayd neerfa adimada ayaa in yar shaqada sii daayay marka waxaan u baahanaa baaritaan degdeg ah iyo fisioterapi in la ii sameeyo si muruqyadina loo ilaaliyo wixiiba waan waayay taasi la igu waday markii dambe dhakhaatiirtii Burco dhan baa la igula wareegay gastri iyo infection baan ka helay mooyo wax kalaba way oran waayeen marka dhibaatadu taas ahayd muddo 2 bilood baan ku dhex wareegaalaysanay xanuunkiina hadda ma aragtay igu sii adimadii ay soo noqon waayeen marka inta dhakhaatiirtaas wareegaysay maadaama dhakhaatiir badan oo wadankii aad la kulantay maxaad soo oran kartaa macallimiin daray ka tahay oo cilmigoodan gaarsiisnayn heerkaas oo waxay ka tahay dadkan oo yani hawsh yani aan la fudaydsanayo caafimaadkooda maxaa ku soo baxay abdushukuro dadka si loo gelaya maaha dadka baahiya gaarka qaba waa qof kasta oo baahi caafimaad hayso oo Burco ku nool ama dee wax lay wadankii ku nool Burcaba maaha wadankii ku nool marka waxay ka tahay baan oran karaa ciidba waxa waan iska tirnaynin
waxan waa inay quality control yeelato qaybta wasaaradda caafimaadku dabagal ku sameeyso een marka ayagu waa ganacsi way ka ganacsanayaan wixii maadaama wixii ganacsi caafimaadka duu ganacsi noqdana een ciidna meesha ku haboonayd loo tilmaami maayo qofna caafimaadkiisi la daryeeli maayo ee waxay noqonaysaa in iga geey oo waxun ka gad marka waxun ka gad weeyii waan gartay kadib goormaad aqbashay in xaaladan aad ku noolaan karto xanuunkaaga sii fogaaday oo aanad kici karayn oo aad nolosha wheelchair-kan aad ku fadhiday imika goormaad aqbashay cabdishakuurow horta way adkayd in la aqbalaa laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad baan ugu qanacsanaa walow ay adkayd oo aad noqonayso qof mar labaad dhashay haddana alxamdulilah anigu qof markii hore shaqaysta baan ahaa wax walba qabsada aad u karti badan maasha allah niyaro dhallinyaro ah haddana markii dambe waxaan isidhi oo aan naftayda u sheegay nafagifaab haysi dhiibin wax walba waad qabsan kartaa shaqadaydii baan sii watay taksiilaan ku shaqaysan jiray meherada yarar baa ii furnaa alxamdulilah noloshaydii sideedii baan u sii watay oo aan magaaladii burco uga watay way burco kadib goormaad kambaale u soo wareegtay oo aad uganda timi niyow uganda waxaan imi 2018 bishii toddobaad meelaha inay ahayd baan ayaan u malaynayaa ilaa up to now waan joogaa wayahay intaynaan kambaala iman dabcan eerboodo kala duwan baad soo martay bal eerboodadaas waxyaabaha aad kala kulantay ka hargeyso oo kale markii aad soo maraysay aad sababo oo kale bal xog yar kooban naga sii cabdishakuurow horta inagu muslimnimo waynu sheeganaa laakiin waxaad moodaa inaynaan mararka qaar sida dhabtaa ugu dhaqmin waddankeennana waa laynoo xayeysiya waxa lagu odhanayaa muwaadin baa tahay waddankaagaad wax walba hees way kuu qaadayaan ah heestii odhan jirtay waa hanfi iyo kulayl male laakiin anigu waxaas ma aaminsani sababtoo ah waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a ayaan airbootka hargeysaan ka dhoofaay waxaan kusoo socdaan umalaynayaa adis ababa suunka bixi kabaha bixi markii baaritaankii cid gaara oo ka shaqaysa dadka disablka ama baahyaa gaarkaa qoba oo u adeegtaana haba yaraatee maba jirto eerboodka kama dhex jirto anigaa wilsheerkayga isku waday markii aan diyaaraddii ag maraayay mar dambo dadka wada koreen ayaa lay korsiyay qofkii ugu dambeeyey baan ahaayee koray sharciguna wuxuu qorayaa qofka ugu horeeya ee koraya diyaaradda qofka disablka inuu noqdo saanu dadka kale caqabad ugu noqon ayaguna caqabad ugu noqonin waan koray anaa iyadoon wax caawimo ah la isiinin kadib waxaan xasuustaa dhacday ahaydoo qolo waftiyo oo faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga ucud ayaa soo galay isku kursi baanu noqonay adis ababa markanu ka degnay ayaa waxa igu la yaabka badnayd waxay ahayd waftigii iyo dadkii shacabka ahaa dhammaan bas gaara lagu qaaday basas gaara oo ay wada koreen anigiina aan basaskii shacabka ahayn anigiina sidii wafti gaara la ii qaaday keligayba adeegayaal gaara la ii soo diray airbootka adis ababa si wacan bay ii soo dhoweeyeen gaari gaara oo quseeya dadka baahyaha gaarkaa qoda ayaa la igu qaaday meel gaara oo aan dadka kale dee waitinka meel bay leeyihiin gaaray ku sugaan laakiin anigu meel gaara baa la ii geeyey halkaagaa iska fadhi internetkii bay ii geliyeen marka diyaaraddaadii kale timaadana annakaa ku caawinayna kuu diyaaro oo ku saarayna weliba qofka ugu horreeya lagaa dhigaya markaad ka degaysa diyaaraddana waxaa lagaa dhigayaa qofka u dambeeya si aana dadkii caqabadaydaan isugu noqon marka taasba waa tii igu la yaabka badneyd waxaan isweydiiyey ma waddankaagiiba adis ababa mise waddankaasba hargeysaan waddankaagii ahayn waa waxyaabii igu la yaabka badnaa waan gartay kambaala timi airboodkii intee baad ka soo degtay waad soo gudubtay bal ka waran kambaala sidee bay kuu soo dhoweysay sidaad ula qabsatay maxaad bilowday markaas iyo cabdishakuurow waddanka uganda guud ahaan aad buu fiican yahay gaar ahaan caasimadda kambaala anigu ku noolahay ilaa markan imi ilaa iyo hadda airboodku si wacan bay iigu soo dhoweeyeen kambaalaan imi refugeegan is qoray alxamdulilah markii dambena iyadun baan ilaa abtunow ku noolah maxaad kambaala ka qabataa imika niyow kambaala cabdishakuurow waan ku noolahay waan deganahay waan ka shaqaystaa oo ganacsiya anigu cid uma shaqeeyo laakiin aniga ganacsiya yaryar intii taagteeda baan ka bilaabay markan imiba ilaa 2018 marka marba step by step baan uga gudbaa alxamdulilah waan ka ganacsadaa muxuu yahay ganacsiyada iyo waxyaabaha aad qabato bal dee u sheegsa aad dabcan aad falcelin badan uga hesho umadda oo ganacsigaagana loo ogaado niyahow cabdishakuurow ganacsigaygu waxa weeye anu horta marleyba inaan meel fadhiisto iyo inaan isdhiibo ma ogoli waxaan jecelahay waan aaminsanahay qof kasta wuxuu qaban karo aadna waad qaban kartaa luuqadaad baran kartaa qur-aan baad baran kartaa wax kasta waad qaban kartaa meel walbana waad mari kartaa
إن الحمد لله أنا أسكو فلان كل جاي مركز سفرة يحتاج أنا سفرة الحمد لله هذا يضمن في عناي مركز جناح سجاي ومركز إيمي إن باهيد قوي إيش يرتوي وحياة هيدنا أنا رخي تذكرني وباهن تعرف لشنس إن لا عويه أو وحياة بدن لقى عويه الله تلمامه مركز ميل تعرف لشنس يبا يفران أو أنك شق استعدادك في سياسة يتقدر هذا إيو وحياة وفر بدن أيام كع عويه إن جناح سيا كلا نويشران أو صدا يجونا guriyaha oo kale inaan kireeyo dadka Uganda iska aan ka kireeyo mulkiilayaasha aan guriga ka kireysto ee kadib aan goglo oo baradhigtiga alaabta aan anagu dhigto kadibna aan ka sii kireeyo dadka kale dadka degaya sida dadka qoomi ee aroosanaya iyo dadka familyada ahba iyo singaladaba aan ka kireeyo marka ganacsiyada kuwaas baa ugu waaweyn waxyaabaha imkan gacanta ku hayo ee waayahay dhawaan waxaan ogahay waxaan laba toddobaad ka hor ahayn inaad guursatay barka waran guurkaaga sidoo ahaa wallahi ma sha Allah guurkayga aad baan ugu faraxsanahay war toddobaad ka hor baan guursaday 14kii November ayuu meherkayga ku dhacay aad baan ugu faraxsanahay ma sha Allah ka waran balde la dhaw adoo nin weyn baa oo shaqeysanaya baad xaaladan ay kugu dhacday dadkii ku yaqaanay adigoo soconaya ee aad saxaabta ahaydeen ee saaxiibada ahaydeen ee markii kugu arkay sidan falcelintooda sidee noqotay Cabdi Shakuur oo dad korta dhamaan way wada duceeyeen waana i wada jecel yihiin een marka dadka shacabka ah iyo dadka dawladda ama dadka marka wadankeena ka hadlaayo waxa aad u naxariis badan dadka shacabka ah qof waliba uu ku soo dhaweynaya ma ku caawiyaa oo kugu oranaya een mararka qaar heer ay gaarayaan inay ka dhigayaan aanad xuquuq qaban karaynin oo adigoo meel yar adigu de wax aad qabsan kartay ku oranaya anaku ma ku qabanaa kor ma ku qaadnaa oo maskaxdeedu laba sheer ba jawaab ku soo marna waxaan isdhaahdaa su'aalo niyo miy ku yasaayaan marna waxaan arkaa inay ka tahay in qofkan caawi oo wax u qabo marka aad u fiican dadku aad iyo aad bay wanaagsan walaal ee maxaad kambaala inta joogtay ku aragtay ee aad isleedahay dabcan waa loo qabtaa ama loogu dhibirsan yahay dadka xaaladadan oo kale ku jira ee wadankii aan ka jirin hadeen soo qaadno kale dhismayaashii waxyaabaha iyo waxyaabaha cusub oo dabcan adigu aad aragtay oo aad isleedahay Soomaas oran karto waanu kaga dayan kareynaa dalkan Uganda Cabdi Shakuur waa su'aal fiican ee niyo wadankan Uganda aad iyo aad buu fiican yahay dawladahanna aad bay u fiican yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qabana ee shacabku waxay kaligood sameynayaan maahay waa wax dawladnimadu ku qasbayso waxyaabaha ay dadka baahiyaha gaarka ah u qabanayaan dawladnimadooda ku qasbaysa een dawladduna fulinti bay ku sameynaysaa baarlamaankooduna uu dee wuxuu ka sameynayaa xeerar dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wadankeena ka jiray waxay ahaayeen een anuu burco kale aan ku noolaa jaamacadka Galbaan City waa wada dabaq dhamaantood hal mid baan dabaq ahayn baan u maleynayaa waa jaamacadda weyn ee burcee dawladda taasina way durugsanta magaalada Dacal bay kaga taalaa inta kale waa wada dabaq liftina male meel gaar oo ugu sheer ku maro male marka dee anigoo qurab aanu waaban ka imi maba joogo laakiin boqolaal rag iyo dumar bale oo baahiyo gaar ah qaba ayaa ku nool dadkaas aad bay u dhibayeen balse halkan waxaan kala kulmayaa waxyaabo far badan ee dawladda ku sameysay xafiisyada dawladda marka Uganda soo galo cidigama ciliso xitaa maxaa doonaysaa layma dhaho waa lay soo dhaweynayaa askariga kadinka taagan bay soo dhaweynayaa wii gelinayaa meelihii dee dadka baahiyaha gaarka ay mari lahaayeenna way leedahay dabaqyadoo kale liftiyadii bay leeyihiin ama meel bilaa salaamaha loogu talagalay marka aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen aad baa wadankani ugu wanaagsan yahay waa u diyaarsan waayahay bal dabcan da xaaladadan waxaan oran karaa waxa sabab u ahaa dhakhaatiir xumo ku heshay iyo dawo aan mudnayn xanuunkaaga oo lagu siiyey dabcan keligaana maaha dad badan way jiraan oo xaaladada soo kale intay ku dhacday dawooyin khaldan oo la fatay qaarkoodna ay saameyn mustaqbalku yeelatay bal ka war maxaad farin dir lahayd Cabdi Shakuur waa run wadankeenii marka dib loogu noqdo dhakhaatiir xumo ayaa ka jirta doktor baad u imanaysaa isagoo ku arkaya waxaad ka cabanayso ayuu wuxuu kaa baadhayaa dhiigga baa lagaa qaadayaa akfashin ama gastri baa lagu sheegayaa haddaad doonto gacan baa ku shabanba waxaad u baahan tahay dhibtan mid qudho kuga odhanaya xanuunkaaga waxba kaga garan mayno lacagtaada la noqo wuu yaryah aniga dhibaatooyin fara badan baa iga soo lacagtii o dhan baa igaga dhammaatay waqti badan baa igaga lumay heer baan gaadhay aan dhakhtarba ka qanco cid kuu maxkabadaysa iyo dowlad iyo ma jirto iyadina taasina ma jirto marka niyo dadku wadankii ilaahay bay leeyihiin aad baad u mahadsan tahay xamse waxaan ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inaynu mar kale ama mar saddexaad meelo kale oo dunida ka mid ah isku aragno
adigoo caafimaad qaba oo xaalad ka duwan xaaladda aad maanta ku sugan tahay ku jira oo lagu hayo ku soconaya. Waxaan Cabdishakuur Saleeban Cabdikariim oo Kambaaleed kala soo hadlaya, halkani waa MMTV Nabadgelyo.